Soomaali horti meeqa luqadood meeqa u kala baxa soomaali af maayo maxaa jiriya hore dan maxaa ku wada hadlayna kuli adbiista gudoomiyaha waxaa kusoo jeedaa baydhabo marka waxaa isku dayaya ani markii horta ciya xamra aniga xamra ku dhashay ku barbaare jaamacad nooga soo baxay jaamacad simad haddana halkan jaamacada u jooga so dad badan oo baydhabo ka imaado waa la kulmay laakiin luqada suuli isku dayninaa marta xoogaa way la adkeed so maanta gudoomiyaha ugu sharfaya waxaa isku dayaa laba ereynaa ku hadlo okay